qunsulka safaaradda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda gudoomiyaasha qaar ee jaamacadaha ardayda Soomaaliyeed ee wax ka bartaan nagala jooga gudoomiyaasha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna dalkan ka dhisan iyo ardayda markaas maanta ka faa'iideysatay tababarkan looga hadlayo arrimaha xalinta khilaafaadka salaanta islaamka idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bacda salaan runaantii waa dareemi kartaan markii laga shaqeynayo arrimo arday dhibaatooyin badan ay iska jira laakiin sanadkii hadda aniga koleyto bilooyinkii dambaan runtii dalkan joogay waxaanan sanad dhammayn intaan ka arkayna associationka jaamacadda KIU ee ardayda Soomaaliyeed ku midaysan yihiin waxyaabo wanaagsan bay qabteen ugu horeeyo gudoomiyaha Bakar mid kale waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo maadaama la yahay arday Soomaaliyeed danaha iyo ujeedada weyn oo loo yimidna dalkani ay tahay inaan wax baranno inaan runtii waqtiga ka faa'iideysano hadii Allah wadada laga helo waqtigu ma aha wax runtii dib loo heli kara soo marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka faa'iideysataan mar walba waqtigiina maadaama danaha aan u imaan wax barasho ay tahay marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaas idinkula dardaarmo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh